waxa uu ka shirarka ee qaryaandhoodan lagu qabtay kulan lagu heshiisiinayay labo bilood oo walaal ah uu dagaal ku dhexmaray degmada Shillaabe ee gobolka Qoraxay. Kadib kulan dib u heshiisiin ah oo lagu dhexdhexaadinayay ku dhawaad muddo bil ah labadan bilood ayaa ku soo dhammaaday wejigiisii koowaad heshiiska, iyadoo ay xusid mudan tahay inay garwadeen ka ahaayeen dib u heshiisiinta nordhaca ah gudiga dhexdhexaadinta labada beelood iyo hoggaanka xafiiska nabadgelyada dowladeenka Soomaalida ee ku xigeenkiisa, halka garaad kulmiya garaad Maxamed Dool oo hormuud u ahaa garabka xal u raadinta colaadda labada beelood. Odayaasha dhaqanka ee labada beelood matalaya ayaa sheegay inay aada u soo dhaweynayaan in xal laga gaaray xiisadii labada dhinac u dhaxaysay ee sababtay geerida 148 qof oo labada dhinac ah. Sida maanta ay ku muuqato bisha barakaysan iyo iyadoo dowladdii iyo labadii shacab oo dhibaatadu ka dhex jirtay dhaqankoodii iyo labadii ugaasida ay maanta u dhex fadhiyaan, hadda ka hor uma soo dhex fadhiisan. Waxaan rajaynaynaa marka oon Ilaahay ka codsanaynaa inayse maanta dhibaato dambe ayse dhexdooda soo gelin. Iyadaas baan aada iyo aada Ilaahay uga baryaynaa, ayagana waxaan hadda inta aan meeshaan inaan uga faa'iidaysta rabaa. Walaalayaal waa wada dhalateen, waa deerisaa tihiin wiil iyo seedigii iyo laba ilmahareeda iyo wiil iyo abtigiisaa tihiin. Ceeb iyo dhibaato iyo aakirabeel iyo foolxumo waxaan kugu filaa horta intii hore kugu fileed. Haddee Ilaah baa ogow dhibaatadii aada ku jirteen. Maanta waxaa laydin leeyahay haddaad ka rumaydaan waad guulaysateen oo waad ka baxdeen walaalnimada u soo noqda, ehelnimada u soo noqda. Annagu aada iyo aada waxaan ugu faraxsanaa lahayn oon u jecelahay intii wax Ilaahay agtiisa wax ka rabto dhan ama maaragtay xanuunkaas u dhibaabo. Meeshii daruurtu marto daruurta Allah xukumee inaad wada daaqdaan, baraagaha inaad wada cabtaan, maqaayadaha inaad ka wada shaahdaan. War sidaad u dhalateen walaalayaalo isu raaba. Waxaan ku hadlayaa afka beesha mareexaan qaybta gobolka Qoraxay degmada Shillaabo. Qaybtaas ayaan maaragtay afkoodii baan ku hadlahayaa. Ay qusaysayna isku dhaca dhinacan beesha Habargidir ay qusaysay ayaan maaragtay afkoodii ku hadlayaa. Insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rabaa marka koowaad qodobada uu garaadku uu akhriyay oo heshiiska uu ka soo saaray uu akhriyay ayna soo gudmiyeen dhammaantood guddigii maaragtay dhexdhexaadka ahaa ee ku jiray arrintaas in ay yihiin qodobadii aanu ku heshiinay sida uu akhriyayna ay kulligood ahaayeen, isagoo qodob qodob si sareexa ugu dul istaagay. Kulligood waxaan caddaynayaa anigoo afkii beeshaas ku hadlaya iyo guddigii uga qayb galay sida ay guddigu u soo gudbiyeen qodobadaas iyo go'aamadii laga wada gaaro isla ogolaanay in ay yihiin waxa uu garaadku uu akhriyay sidaasna ay ahaayeen. Saasaan rabaa in aan soo gudbiyo. Inta kale waxaan maaragtay si badan ugu mahadcelinayaa garaad kulmiye garaad Maxamed oo ka mid ah odayaasha dhaqanka dowladeenka Soomaalida isla markaasina dhexdhexaadinayay beelahan ayaa Shabeelle TV uga warbixiyey qodobada ay ku heshiiyeen labada garab. Shirka maanta wuxuu ku saabsanaa laba beelood oo walaalo ah oo gobolka Qoraxay wada dega oo dagaal ka dhexeeyeyba kusoo gebagabeynayna heshiiskoogii beesha Mareexaan iyo beesha Habargidir. Heshiiskii hordhaca ahaa ee magta iyo xoolihii lakala dhacay iyo dadkii dhaawaca ahaa baa laga heshiiyey. Wixii kale isku hayeyna waqti baan u qabsanay aanu leenahay waqti munaasaba oon ka wada tashan doono inaan ku baxno goobtii tagno oon dadkii dhex tagno oo lagu heshiiyo oo dadka walaalaha ee sannadaha islaynaya ee qarniyada islaynaya ay walaalo ku noqdaan. Alxamdulilah si gobonimo oo walaalnimo ay noogu soo dhammaadeen. Waanan u mahadcelinaynaa odayaasha labada dhinac siday nabaddu uga go'an tahay, ehelnimadu uga go'an tahay, walaalnimadu uga go'an tahay. Dad walaalo oo 38 isku aaweeyey annaguna taa waan ku faraxsanahay. Hoggaankii nabadgelyada dowladdii iyo dhammaan dadkii oo dhan baan ka wada soconnaa. Marka waan ku faraxsanahay. Wejiga labaad wixii la isku hayay oo ahaa dhuldaaqsimeed iyo arrimaha caynkaasa ayaan ballansannahay. Taasna waxay noqon doontaa in goobtii la tago oo dadkii la arko ama wixii la isku hayay la arko kadibna go'aamo laga gaaro. Intii hoggaanka xigeenka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida mudane Idris Jibriil Roble ayaa sheegay inay ka go'an tahay ka xafiis ahaan ka shaqaynta nabadgelyada isla markaasina odayaasha dhaqanka ee ka kala socday beelahani heshiiska dhexdhigayeen ay ugu yeereen inay nabadda uga wada shaqeeyaan si wadajir ah. Aad baa mahadsantihiin Lamin
ميديغا اي كسو قيب غالي شركان وجيدود وحاي حايد لبادة بيلود دقن قيبتان قبل كقر حي دقمدا الشيلابو بيلها لغو مقعابو مرحانكا ايو حبر قديرته انا او سيدادا عين جفوين كواسي خلافات اد وبدن او سو جيرانها او قطة دير يا سو جري خلافات كا جري بل كل كان اغني ان او دن dalka iyo deegaanka iyo umada uu waxayn maadaama ay umuqato ay aanu arkaynana in aan xal ku meel gaar ahaan marka hore laga gaado ugu dambeystana la soo gunaanado oo la soo afjaro khilaafka iyan ku guda jirna labada beelood waxaan ka soo xulnayahay odayaashii ugu waweynaa ee looran jiray ama loo yaqaan kiiga ama oday dhaqmeedka iyan soo xulnay dhamaantood oo marka hore isku keenay 6 qof oo magalada caasimada dowladanka jijigan isku keenay qodobaduna oo kooha koow xabad joojin sidii loo heli laha nabad waarta sidii u dhici lahayd dadku xasilooni u heli laha hubka technikada Soomaaliya kasoo gudbay sidii loo joojin laha dawladuna amnigi u qaadan lahayd ay u xakamayn lahayd ciidamaduna ay amniga u xakamayn lahayeen ama u sugi lahayeen weeyaan qolka tii dawlad ahaan xadka ciidamadi waan geynay goobihii ninka sabab u jooga goobahan ciidanka aan geedina shaqadooda way ku jiraan galmudug maamuladooda iyo kanaftooda wada xajood baan naga dhacay oo xagambay jijigan ugu yimaadeen labada degme ee kasoo jeeda galmudug ee xad kale wadaagto shilabo iyo kanaftooda waxaan sal soo qaadnay koo wada shaqeynta maamulada labo ciidamada wada shaqeyntooda sirdoonka wada shaqeyntooda isku dhaca qabiilada iyo naftooda in la joojiyo aan ka wada qayb qaadano wixii khilaaf keenay inaan ka wada shaqeyno hubka sharci darrada kasoo gudbayeen ee technikada umada lagu xasuuqayna in ay joojiyaan dhankooga anakuna aan xakamayno wixii dhibaato ah wada taabayahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin maantana shirki bisha idin noo soo socday ee bilku dhawaadka aha ee labada beelood maantana soo gunaanadnay ma dhamaystirno waa mid aan markii uu horeysay ama facebook horeysay aan soo xidhnay noqonaysa oo lagu heshiiyay koow magta sidii loo kala qaadan lahaa xabad joojin u dhici lahayd wada xaajood loo gadi lahaa nabaduna u dhici lahayd waayigelin loo sameyn lahaa dhulka khilaafku ka jirana ee la isku haystana guddi baan u direynaa waana soo xaqiijinaynaa iyadana xal waaraan ka gaari doonaa wixii dhaawacana iyo magana iyo kusay ku heshiiyeen iyo ku noqon doonta annaguna dowlad ahaan annagoo kaashanaynaa shacabka amnigan qaadanaynaa ciddii dhibaato ku wadana talaba sharciga oo fasan iyaan qaadan doonaa wixii maanta ka dambeeya waana hirgeli doonaa go'aanadan ee la soo saaray maxamed cabdullaahi abshir maxamed arizona warbaahinta shabelle jigjiga shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.